والله بالله كله هو إنك جهادنا النجا مشروعا أو قبل الله الصومالي أن يسودي بين ودين ضد برنامج هذا سوي واتل حكم دلا لو حكمي حد نتيا تاجنا دين كان ودفاعنا وأودي مالنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. النجا أمور مسلمة النهاية ما المهن مشروعي وحاسوحي وجيستي والجنس جها سمنا عرب دنا مجال البيلو لقفري Soomaali dana soo diidi maamul goboleedii bayd oo laga furay ayadoo u fududeynayaan wasaaradda haweenka ee runtii documents badan hayna inta qof oo tobar loo qabto waa $10 la siinaa haween iska waxba aan haysanin oo u badan maxaa la lahay dad jilacsan ayaa la siinayaa mashruucaas wuxuu ka hadlayaa sidii sabab jinsi waxa waaye lab lab waa guursan kara dhidig dhidig waa guursan kara waaye dowladaha Norway iyo Denmark iyo Yurub kana wada mashaariic la soo qaad hay'adihii samafalka oo international ka haa hay'ad kasta xafiis aan laga furay oo tacadigaas ka hadlay waa nasiib darro la in mashruucaas hadda baydhow la keen idaacadihii localka oo baydhow aad ka warqabtaan ah waxaa jiro ay maxal dahay xayeysina ay u sameynayaan waa kan waa dhageysan kartaa مشروع أساس عضو إذا عضو اللوكل كنا ولودي لحي سنتا سيولا أو جزيجا أو للي هي محل لهاي رقم كي إن لبدلو هدي قفل بوحو الربو رقم كو ربو حيران كرا وحيا لهم بيش هم كدو بن هدا أركتان وإذا عضو اللوكل كي سود داينا يعني لعيا لسينو يعني سيمنارا لقبانو يعني أو رمتي كسار فين جنسيجا سوما لي انت هذا كلو سودي ما قال هذا بيلو غلا قبل الله والله بالله تالله إله أقدوانينا قعنتا لكلينا ووزارة هوينك ووزارة عافمات كاوه labada qof oo labadaas wasaaradood min fadlan in maamulka haddii jiro waxa la rabaa inuu bedelo dad aqoon leh labadooda xataa dad aqoon leh ma dad aqoon leh inuu keeno meeshii waa dad lacab uun ku shaqeynaya si waa kana liisiskii dadka ay $10 ay siiyeen hay'adda la yiraahdo nabad ayaa mashruucaas waddo waan hay'adda maal gelinaysa waa hay'adda UN Women Watch waa ka soo horjeednaa mashruucan culimadan u sheegayna shacabkan u sheegayna gacantaan la gelinayna waa wax ilaah loogu dhawaanayo waay annaga diinta dalka inaan difaacno waay in dowladaha Yurub fanka ugu badnaa ay soo siiyaan oo la fiiriyo lacagtaas la siinayo hay'adaha ka qayb galaya waxaa ka mid ah hay'adaha local NGO-yadii oo arrimahaas inay ka shaqeeyaan la rabo dhinaca booliska dad qaabilsan maxkamadihii dadkii la aruurinaya waxaa la aruurinaya maxaa la leeyahay waxa u badan haween waay kulli liisiska aan keeno haween ku waay haween kaligiis loo tababara marka hay'ada wado oo magacyadooda aan hayno dokumentsidooda aan hayno maxkamad maxaa la hadhay rabta waa la kori karnaa wax ku saabsan jinsi baydho wallahi billahi tallah inaan laga fulin karin hadda kor waa diidnay mashruuc kufsi ay wadeen dadkii kor yimid ahayn dadkii barnaamijyadaas way waatil xukun dila lagu xukumay haddana tiyan taaganahay diintan waa difaacayna waa u dhimanayna haddii waa soo joognay cimrigaana 6 sano kusii socdaa inaan diinta difaacno waay dalka aan ka dalkeen diinteen inaan difaacno waay waxa waay mashaariic gaala ay wadato raali kama nihi qodobada ku jira waxa waay ninka naagtiisa hadii caaw ay maxal lahay oo wax ka raboodo maxal lahay ay diido waxaan u arkayna inay kufsi tahay hadduu isku dayo haddana qofku wuxuu xiran karaa dhaqanka uu rabo waa duuban tahay waa kana idaacadaha localka oo baydhowa ayaa 24 ka sac barnaamijkaas wada markaan arintaas aan ka soo horjeednaa raali kama noqonayno min fadlan waxaan rabnaa barnaamijkaas ay wadaan hay'adahan samafalka oo runtii oo barnaamij oo diinta in lagu bedelo waa ka soo horjeednaa idaacadahan localka waxaan rabnaa idaacadahan localka oo lacagta la soo siino ayagana dadka aan la dagaalamayna ka mid yihiin waryaa meeshan guri idinka gala fiir diintii maxaa la lahay in ay gaalo idiin soo isticmaasho dhaqankii diinteena aad bedeshaan rabtaan wallaahi billaahi tallaahi dharmaho
والله بالله كله وإن كنت جهادينا أنك مشروعاً وقبل الصومالي لن يسود دين ودين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.